تاريخ قد كجشين ديجان كان دفاعي يدل كان حرين تيسي وحنا رجينا إن شاء الله عدو وقبابسي وحدنا من والد ما استرايا وحنا إيجان أمها علينا يا دات كجرمة ككوي مدي هين لدو كيانتي ديجا ولا التنمى كياني حمر كي مدي قابولي بكي مدي قصو كان مانتا نور دوغلة سي أولا غيب صلاة هايان دادك ديگان كان باتا دي علا سكجر ديگان كان با أم هاد علينا ايغان وحان الله إلهي نكا أبال مريو رونت واد داشين واد كيستين سيدي ادانا دقال هادا داركتين وحو باهاني اد كيسي إيه إن عقاد دولك اللغو سيها هاي لما كا وادوكتين هل ميلا اللي سوكو كياني دقال كحمرا اللغو صوب بالله بمانو بولي جوبا اللغو صوب بالله بي يفياد ما انت واحد لغو دير داين وحي اهدي عوز وين اي عالبورة اللغو دير روها يا انت ديغان اللغو سوح ريواد اركيسا وحي كتوسة اني قبقبيهين وارفشد او قدن بيسي انت دمانا والاقا دمستير هدي لاي رالي كان نغدو اسنقا شاي دي دير دعدي اسنقا شاي را دعدي داد كا اذن كدن بي ديغان ندا قداشينا ولاليهنا نوانسو ابابولني كو اذن كو رينا و ابابولنيهين نور دوغل كم دفاع ما اي نور دوغل دفاع لغا قلي عدوغ انت دمان انا دمستر نوكو دفاع ما هدي لاي رالي كان نغدو وانا نغاقو انتهاي وانا كم هاد علينينا رونتي كالسوني دا اي اسكو قوبني دا داد كا ديغان كان ee qabiilahan iyo qaraabahan in isugu xirmay dal iyo dibad go'aansaday inay deegaanka ay difaacaan runta waxaan la waamaysantiin ilaa inay aydinka abaal mariyo qofti dhimato waqtigeedii ayaa galay sharaf ayna ku dhimatay allah uu naxariistaan leenahay qofti dhaawacantana allah caafiyo inta noolna waxay ku noolaa doontaa sharaf iyo wanaag iyo inay xurriyad ku noolaato iyo deegaankeeri iyo dadkoodiyo nabad ay ku dhex noolaataa dhacaysa ilaa idinkiis waa idin mahad celinayaa dadka gurmadka ku yimid waa maasantiina leenahay ballantaynuna wixii dhiman oo dhameystirna waa hadii qof waliba tiraahdo adadu maasantiina hadii qof waliba tiraa aniga soo intaydi waa ka gudbiyay adu waa soo naqanaya shabaab intuu dalka meel kamida joogo qof nabad ku saaxaysana ma jirto ballantaynu ha ahaato inaan wixii dhiman dhameystirna shabaab si dadka iyo deegaanka horumarkooda looga shaqeyn karo horumar ma laga shaqeyn karaa meel xabadu ka socoto waa maya ballantaynu waa wixii dhiman inaan dhameystirno ballantaynuna waa inaan horu socono qorshaha dagaal iyo qaabka loo duulaayo waxaan u dhaafi doonaa saraakiisha iyo jananad ciidamadan u dhaafi doonaa bulshadu way abaabulan tahay hadday tahay walaalaha idinka horeeyana way abaabulan yihiin kuwa idinka dambeeyana way abaabulan yihiin ballantuna waxay tahay cadow wixii dhiman hal mar in gacanta laysla saaro ayaa ballantu tahay daruuf waxaan naga daruuf badan nagana dhibaato badan ninkii dad iyo deegaan uu la lahayn ku dhex jiro taleefanka laga qaaday nolol uu ku nool yahay ina jira wuxuu cunay wuxuu cadana u lahaysaa geed hoostiis ku nool ku jiro ayaa naga daruuf badan annagu waxaan u dhimanaynaa dadkayni waxaan u dhimanaynaa deegaankayni iyaga halba meelaha laga keenay dadka iyo deegaankaana ma yaqaaniin daruuftay ku nool yihiin dhibaatada ay ku jiraan waa ognahay waa dhameystirinaa wixii dhiman aad iyo aad aad u mahadsantiin guuleysa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet